lixdan iyo sagaal kursi oo yaalay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan labada magaalo ee Baraawe iyo Baydhabo ay ka dhaceen doorashooyinkii aqalka hoose ayaa maanta si rasmi ah loo soo gebagabeeyey. Maanta ay ku beegan tahay taariikhda 15 Maarso xilligii loo asteeyey in lagu soo gebagabeeyey guud ahaan doorashooyinka dalka ka socda, Koonfur Galbeed ayaa noqotay maamulkii labaad oo si rasmi ah u soo gebagabeeya doorashada aqalka hoose. 7 kursi oo ka harsaneyd kuraasta yaalay aqalka hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta doorashadooda ka qabsoontay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Kursi ka mid ah kuraastaas waxaa ku soo baxay taliyaha ciidanka suluubta Soomaaliyeed Jeneraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, halka sidoo kale xubnaha maanta kuraasta u dambeysay Koonfur Galbeed ka qaatay ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirka amniga Koonfur Galbeed, gudoomiyihii gobolka Bay, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo, iyo xildhibaanad Maryan Macalin Isxaaq oo difaacatay kursigii hore ee ugu fadhiisay. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Yuusuf Cabdiqaadir Baafo iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo gebagabadii doorashadii maanta ka hadlay ayaa guul ku tilmaamay in Koonfur Galbeed ay soo gebagabaysay kuraastii halkan yaalay. Maanta oo March tahay 15 Maarso inaan soo gebagabeyno 69 kursi iyo 8 maaragtay aqalka sare oo taalla Koonfur Galbeed. Maanta aan gebagabeysanahay Koonfur Galbeed waxaa taalay 77 kursi oo 69 ka mid ay tahay aqalka sare, aqalka hoose 8 kursina ay ahayd aqalka hoose, aqalka sare. Waxaa loo badlaa maaragtay loo qeybiyey 2 qaybo oo 2 deegaan doorasho oo ay kala ahayd Baraawe iyo Baydhabo. Kuraastii aqalka sare waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo oo ah caasimadda kumeelgaarka Koonfur Galbeed, maadaama ay golaha wakiilada ay deegaankoodu u ahaa ama goobtooda shaqada ay ahayd ee maaragtay magaalada Baydhabo. Sharcigan oo isla ogolaaday ay madasha isla ogolaatay inuu ahaa magaalo walba caasimadeeda lagu qabto ayaa 8 kursi waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Sida aan maaragtay sharcigu ahaa markii ay dhammaatay doorashadii aqalka sare, isla markii waxay noo bilaabatay aqalkii maaragtay federaalka oo baarlamaanka kuraastoodii noo bilaabatay, iyagana si habsami bay noogu dhammaadeen labadii magaalo oo Baraawe iyo Baydhabo. 7 kursi kusoo dhammaaday. Annagoo matalayna guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan anigoo ah gudoomiyaha guddiga amniga ee doorashooyinka qaranka ee dowlad goboleedyada iyo xarunta dhexe ee Xamar, ujeeddada ugu weyn ee aanu u nimi waxay ahayd inaanu fiirino oo aanu eegno sida amniga guud ee gobolka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed amniga guud uu yahay, iyo inay doorashadu si amni ah ay ku dhacayso. Annagu mas-uul kama nihin qaabka doorashada ay u dhacayso, habraaceeda iyo nidaamkeeda iyo waa la soo dejiyey, qolooyin kalaa ku shugul leh. Annagu waxaan u nimi amniga doorashadaasi dhacaysa inay amni ku dhammaatay oo si amni ay u dhacday. Waxaanu mas-uul ka nahay ergada meeshan ku soo xirootay amnigooda, odayaasha soo xalay amnigooda, musharaxiinta la dooranaya amnigooda, shaqaalaha ka shaqeynaya fiid ee loo xilsaaray doorashadan habsami socodkeeda inay maamulaan amnigooda, qalabka la keenay meesha tan amnigooda, saxafiyiinta iyo dadka ka shaqeynaya guud ahaan meesha doorashada lagu qalbanayo amnigeeda ayaa booliisku ka mas-uul yahay. Waxaanuna u nimi inaanu eegno in si amni ah ay hawshaasi u socoto. Guud ahaan 77 xildhibaan oo Koonfur Galbeed ku matalaya labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah doorashadoodii loo soo gebagabeeyey. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga Shabeelle, magaalada Baydhabo. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 konton fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha